waxaan maqli jiray yuhuuddu beytka ilaahay oo maaragtay bayudda ilaahay ugu fadli badan oo masaajidka saddexaad oo islaamka ah soonkay usoo duushaa, kii labaad oo caalamka looga soo duulo masaajid islaama masjid khadaruu noqday oo niman ku soo duulaan oo gardarro u xirtaan. culimada gacanta ku haysa masjidul qadar oo ka mid a masaajidda faca weyn ee ku yaalla degmada howlwadaag gaar ahaan suuqa weyn ee bakaaraha ayaa cabasho xooggan ka muujiyey shakhsiyaad dhibaato ku haya jiritaanka beytka alle oo doonaya in ay si xoog ah kula wareegaan dhulka masjidka iyo maamulkiisa sida ay sheegeen culimada. shakhsiyaadkan ayaa muddo dheer carqalad iyo dacwo aan sal iyo raad toona lahayn waxa ay ku hayeen dhulka masjidkan oo 74 uu waqfay caalimkii weynaa allah u raxmadee sheekh axmed suufi oo ka mid ahaa culimmada sida weyn looga yaqaanay guud ahaan geyiga soomaalida ay degto. xaaji maxamed jimcaale suryar oo ahaa ninkii sheekh axmed suufi uu u wakiishay dhismaha masjidul khadar ayaa sharaxaya marxaladihii uu soo maray beytkan alle. maanta hortiinna waxaan ka sheegayaa ilaahayna igu maqlaayo, weligay $5 ama toban ama hal kun soomaaliya oo anigu aan leeyahay maalin ku soo qadeeya inaana oran ilaahay dartiis bay intaas u fadhiyeen. booskan saasaan u dhisnay, dhismahan aa hadda u jeertiinaan ka dhisnay, islaam ilaahay aa nagu kaalmeeyey. qof reershii maxamed aadana ninkaan dacweynaya markii horena hadda waxba ma haysano, isaga iyo aabbihiisii cidda dhanba shiikha hayay. markaan dambena markuu xamar joogay 30 sano weligiis masaajidkan kuma tukan, weligiisna shilin reershii maxamed aadan masaajidkan sooma gelin. 3 jeerba oo masaajidkan layska dhaxlay oo 3 dhisma uu galay weligood qof reeshii maxaad aadani $1 kuma daran, dollarna maba jirin, 100 madoobo soomaaliya weligood kuma daran. masaajidkan taariikhahaasuu soo maray, masaajidkan sheekhu wuxuu u sameeyey guddiyaal waa ka dardaarmay. calisalaad iyaa ka mid ahaa raggii kale warqaday ku qoran yihiin culimmadan marka baaba suufiga oo ilaahay awliyadiisa adduunyaba waxba lama ahaa, adduunyo dhambeba waxba lama ahaa. waxaa laysku qabsan doonaa iyo ilmahaana wax qabsan doonaa ayagu qalbigoodaba kuma jirin. laakiin ninkan haddeer dacweynaaya ilaahay baa igu maqlayaa. aabbihiisa wuxuu yidhi aabbihiis, ilmahaygu macalinkooda bidci ahay, waxaan u malaynayaa inaysan fiicnaan, shii maxamed aadanaa yidhi. haddeeraan aragnaa maantaas waa la yaabaynay, haddeeraan u jeednaa. dhinaca kale, qaar ka mid a culimaauddiinkii ka hadlay goobta ayaa sheegay in aan la aqbali doonin in shakhsiyaad amarkooda lagu xiro beytka alle, iyagoo digniin u diray dadka gadaal ka riixaya ficilada lagu carqaladaynayo masjidul khadar. guddiga masaajidka, imaamka, khadiibka, mu'addinka, maamulka masjidka ee qofka khaadimka kaa kulligood way diiwaan gashan yihiin. waxay ka diiwaan gashan yihiin wasaaratul awqaafi washu'uunu diiniya, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ka diiwaan gashan yihiin. marka cid kale oo xaq u leh inay soo farageliso ma jiraan. booliis iyo maxkamad iyo cid kale oo inay intay timaado ama maamul beddesho ama masaajid xirto shaqo kuma leh, shaqadoodiibanbaba ahwe. haddii masaajidka fawla ka dhacdo, haddee booliisku wuu imaan karaa, wuuna xirxiri karaa, ciddii gar daran waa qaban karaa, laakiin si kale ma ku soo dhexgeli karo. masjidkii sheekh axmed suufi ayaa loo yaqaanaa, marka wax walbaba waxaa ka weyn, magaca ayaa ka weyn. kolleyba wahaabiyi waan garowsannahay waayahan dambaba inay u soo jeesatay inay masaajidda dhacdo. marka insha allaahu ma dhacayda mana dhici doonto, laakiin waxaan leenahay maxkamadda sare kuwa sheeganaya oo maaragtay baydadkii ilaahay inay wahaabiyi u dhacda rabo uma dhici kartaane maxkamad sare ay ka fiirso waxa aad xukumaysa ayaan leenahay. ugu dambayntii, sheekh soomow oo ka mid a culimmada waaweyn ee ahlusunna waljamaaca oo gunaanadkii ka hadlay madasha ayaa xusay in aysan u dulqaadan doonin in lagu xadgudbo masjidul khadar iyo maamulkiisa. wix alla wixii khilaafa ee masaajidkaas ka jiray wuxuu ku dhammaaday talada wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta.
ساسي درادي وإن أوقفت دولة وزارة الدين توصل مسألة وزارة أوقفت أرمها دين تليرة خاص كارها مساجد دسي مسؤول وقولي أوقعه مركا إن لرهيد مرو أو ورغدي إيسو سارتي قوانك إيسو سارتي إن لرهيد مرو إيه حدانا ولي بسي عنفي الوغرهيد مرو عيدا لجي دادك الأرقاق حقيلي وعبادة دي لجوجيو وخلط بان لين هاي خلط كاسو وادعى إنو سندب وصون نغن أيان عصانينا kon dawladda ka cusahayna waxaan u sheegaynaa hay'adaha amniga in shaqadoodu way qaaniine shaqadoodu ay ku ekaadaan waxaan rabnaa in masajidda amnigeeda la sugee masajidda in dadka ku dukanaaya argagax geliyo in masajidka in la xiro in guriga ilaahay in la xiriyo guriga ilaahay in la oodo oo adoomanka ilaahay laga xiro maay ma ahayn xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.